wadayaal iyo wax garad ka soo jeeday degmadaasi Ceelafweyn ayaa waxay u soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Haddaba maayirka degmadaasi Ceelafweyn Cabdikariin aw Yuusuf iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaas oo qayb ka mid ah warbaahinta la hadlayay ayaa waxay isku duubeen eedeymahaasi loo soo jeediyay, iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Kagana warano xaqiiqda dhabta ah, deegaanka odayaashii shalay hadlay ay warka been abuurka ee aan jirin ay kaga hadleen. Ugu horreyn dhulkaasi 2016 la bixiyey waa dhul dangud buu ahaa, waxaa la siiyey dad ganacsata sida ay u dhisaan gudheelo bilicda magaalada kor loogu qaadayo. Waxaa siiyey wasaaradda howlaha guud wasiirkii markaa joogay baa siiyey warqad ogolaanshaha ku baxshay. Xaqna waa u leedahay dowladda dhexe iyo howlaha guud inay bixiyaan dhulka eriya shacabka wixii ay u arkaan danguud, ciddii u arkaan danguud inay bixiyaan xaq ay u leeyihiin. Annana ka dowlad hoosaan sidaas ayaan ku saboodnay oo aan u calaamadnay goobtii ugu habooneyd ee laga dhisi lahaa hudheel bilada magaalada kor u qaada, taasoo dan shaqsiya aan ahayn danguud aan u aragnay anagu laftayadu magaalada u baahnay hudheelo qurux badan oo biladeeda soo jiitay magaalada. Intaa kadib ogaashatani waxay caadaysteen inay dantii loo igmaday iyo nabadgelyadii iyo hawsha weyn ee magaalada taalla inaanay ka shaqeyn, inay ka shaqeeyaan fidmo abuur iyo iska horkeen ummadda. Weliba Faysal Abakor ayaan kan wuxuu caadaysteen inuu soo fadhiiso TV-yada isagoo ka hadlaya arrimo dadka dhexdiisa xasarad kaga dhex abuuraya oo maru dad ganacsata oo deegaanka oo muwaadiniin oo shirkada ganacsata oo muwaadiniin oo beelka ganacsada aflagaadiyo xasarad iyo been abuurna ka sameeyo. Haddana wuxuu wadaa arrinta mushale ee aamilay ahayd been abuur iyo xasarad. Waxaan kale kulanay chief aqalka kale Maxamed Nuur maanta halka lagama eegaynin. Waxa dalka yaalana waa odibaad ka ahayd wixii hore uga dhacayna mas-uuliyiintii xilku ka saaraabaad ahayd. Xilka wixii mas-uuliyada odaytinimo hore kuu sheegay inaad maanta gudato bay ahayd oo aad maanta arrimaha waddanka ka jira ka qoojisadays inaad saad ku xasilad dadka dhexdiisa ka soo abuurto. Dee waajibkaagi waa seegtay, xilkaagii caaqlinimo waa seegtay. Nimanka odayaasha ahaa ee TV-yada ka hadlayay ee dowladda hoose cambaareynayay waa nimanka ku magacaaban jiifafka degmada ay leedahay. Inaan nuux iyo Faysal Abakar Xasan labaduba waa jiifaf dhexaad ku yimi oo aabayaashooda la hawl naxariistay markaa ay dhinteen si kumeelgaara loogu dhiibo jiifnimada. Waxaan leeyahay odayaashaasi maanta uma taalo inay baloodho yar oo degmada gudaheeda ay ka hadlaan. Waxa uu yaalla dhibaatada degmada taalla iyo dhinta taalla iyo culeeda taaga ka taagan iyo inta jirtay intiba wax ay ka dhigsatay Soomaaliya waa kuwii hormuudku ka ahaa iyagoo jif caaqila ah ka shaqeynaya nabadgelyo darada. Waa kuwii labaduba ciidamada soo urursanayay inaa bukariyo ina dhulba. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta degmadaasi Ceelafweyn ugu baaqeen wasaaradda arrimaha gudaha inay wax ka qabato cuqaasha nabadgelyada darada ka wada deegaanadaasi, iyagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Dowladda dhexe sidii u sheegeen nimankaasi odayaasha hadda way gudan waayeen xilkii iyo mas-uuliyaddii wasiirka arrimaha gudaha ku baaqay in cid kasta oo xil ka saaray arrimaha nabadgelyadu ay u gudbtadaan. Way gabeen hal talaabo sharci ma wasan qaad waxay noqdeen waa xasarad iyo inay huriyaan colaadii buskitay oo ay dadka foodi isu geliyaan bay hadda damacsan yihiin. Xamse Jaamic Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.